lagu doonayaa xariga u dhaxeeya reer Soomaaliland iyo Sool ayuu farato noqonaya hadaa mudabadeenu jarra meenu ka maarna Soomaaliland hadii aan Sool la helin waa laangare siyaasiinta gobolka Sool la waa joogaya waana joogi doona aniga iyo ragga ila midina ragga dalka dhisay baanu nahay shalay baa timide inaad erayada qaar ku 32 sanadood ma jirtay 32 sanadood baan wax dhisay in maanta la oran karo biya tagaysa iyo may hadalladana deeqaar la isaga tura jiray aad baan ugu faraxsanahay in ay xafladahani noqdaan kuwa sanad kasta dhaca 16 sano ugu dambeeyay kuwa soo socdaana waa dhici doona insha Allahu waxay noqon doonaan in dhalinyartu ay noqdaan dad wax qori aad u fara badan oo hadda dadkeenu qoreen baa buuxa mararka qaarkood ee aanu ka qayb gali jirnay ama jirtay waxaa laga yaabaa inaan hal buugo Soomaaliland daris ku qoreen aan la arag laakiin maanta boqolaal baa yaalla ee waa sharaf iyo karaamo u soo korodhay ummadda reer Soomaaliland marka arrimahan iyo kuwa kale oo la xoojiyaaba waxay wax ka dhaqabanayaan aqoonta iyo akhriska iyo qorista iyo dhaqanka iyo wax kasta oo ummadi u baahan tahay iyo inaynu culturekeenna iyo aqoonteenna iyo hiddaheenna iyo sidaynu u noolaan jirnay aynu la wadaagno caalamka innaguna aynu caalamka kale ka baranno sida ay u nool yihiin waa runtii waa xafladaad u mudan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Way iska caddahay annagu haddaanu nahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiya waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah professorka uguna waaye aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada nin kow 32 sannadood ee u dambeeyayna dalkan wax badan u soo qabtay oo qoray dastuurka oo shir kasta oo Soomaaliland lagu aasaasayay oo wax laga qabanayay ka mid ahaa raggii aqoonyahanada Soomaaliland ugu mudnaa ee dalkan jaamacada wax ka soo dhigay intaasoo jeer ministerial level noqday intaasoo jeer parliamentarian noqday intaasoo jeer aqoon u lahaa dalka ayaanu dhisaynaa qof kastoo muwaadinina xaq buu leeyahay inuu isarraxo oo waa la tartamayaa meesha waa dimuqraadiyad marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guuleysanayo lagu doonayaa xariga u dhaxeeya reer Soomaaliland iyo Sool ayuu faratoon noqonaya haddaa mudabadeenu jarra meenu ka maarana Soomaaliland haddii aan Sool la helin waa laangare laangarenimada ayaynu ka bixinaynaa waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaaray boorame oo ahaa kuraasta Soomaaliland qaabka loo qaybsaday idinku ma idin dhalan markaa xoogaal ma ahayn laakiin dadkii shirka joogay baan ka mid ahaa waxay leeyihiin reer awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga kulmiya ka sharaxan ee soo socda guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu markasta ka soo jeeday waa qayb gentleman agreement laakiin inkastaa uu tartami karaa cid u diidaysa cid tartantaana ma jirto laakiin dastuurka ayaa qof kasta awood u siiyey in la tartamo hadduu ku guulaysto ninkii ku guulaystaa waa guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon arrintaasi waxa weeye waa kaftan siyaasi ah waxa weeye meesha dimuqraadiyad baynu nahay dal baynu nahay doorasho gelaya qof kasta oo golaha wakiilada yimaadaa oo la doorta waa guddoomiyaha golaha wakiilada siyaasiinta gobolka Sool waa joogaya waana joogi doonaa aniga iyo ragga ila midina ragga dalka dhisay baanu nahay shalay baa timide inaad erayada qaar ku 32 sannadood ma jirtay 32 sannadood baan wax dhisay in maanta la oran karo biya tagaysa iyo may hadalladana deeqaar la isaga tura jiray wuxuu ka tari karaa waa oday ruug cadaaya oo siyaasiya oo qarankan muddo badan u soo shaqeeyay wasil haddaan su-aal ku weydiiyo waxa social media waa ruug cadaa siyaasiya oo ummadda reer Soomaaliland wax badan u soo shaqeeyay waa hayin isku xidhi kara deegaanka gobolka Sool gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba meelaha Sool keliya u taqaaniin intaa ayay degan yihiin beelaha constituency buu ka soo jeedaa waa nin hogaamin kara
وحال أهل كراكم في السياسة دا إمان تتاجن أنا قلنا ونقول شقين دورنا وحنو سلنا وقف شركة الصعود الكي قارس على بها باري إيو قلبين هداد جديد قبل الله تجا وقول له هذا هي أوت جواري الصباح هي قلب صوق على بحق قوم يسوت لي هاي بيو جرو شركة جبي قد أيوك وحين جي يجي لبا قرو جارو قوم كلها تجني وشركة الصعود الكي قارس على بها باري إيو قلبين بس كان جامن عن ترين لقى جرن كوا جابن راح جارا لي جاري وضيال جعل توي الجارو يشوفه جرابيو قرشك تصوغن كوا باري إيو قلبين جيست كلا أرق ألاب قريقري أيوب بيان أما جناح سيكار جو قرطني ملت جارسين جاري لقول هرو كوا باري إيو قلبين شركة الصعود الكي باري إيو قلبين كحناو مرول بقى.